soo dhaweynayna gabadha xafladda iska leh cawada gabadha goobta loo soo dhaweynteeda loo imaaday iyo sagootinteeda adigoo maadsan ayadaan soo dhaweyno tusmaan soo dhaweyno sidoo qalbigu kuu yahay sidan anigu kuu ahay asoomaaliyo idiltusma sidankaaga socday fanaanada Safiya Tusmo oo waayahan ku sugnayd magaalada Nairobi ayaa waxaa loo sameeyay munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayay soo dhaweynayna gabadha xafladda iska leh cawada gabadha goobta loo soo dhaweynteeda loo imaaday iyo sagootinteeda adigoo maadsan ayadaan soo dhaweyno tusmaan soo dhaweyno si qurux badan soo dhaweyno walaasheena nagu qaaliya tusmo si qurux badan soo dhaweyno adigoo maadsan sidoo qalbigu kuu yahay sidan anigu kuu ahay asoomaaliyo idiltusma sidankaaga socday walaashay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa xiisaha wararka ku soo dhawaada barnaamijyada alaaba xilligan oo kale aad la socotaan waadna ku maasantihiin sida wanaagsan ee aad noogu xirantihiin waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe like iyo share aad dhahdaan kuna soo dhawaada mid kamid ah barnaamijyada alaaba aan idiin soo gudbino fanaanada weyn hal abuurada iyo sidoo kale abwaanada Soomaaliyeed Safiya Tusmo oo waayahan ku sugnayd magaalada Nairobi ayaa munaasabad ballaaran oo sagootina lagu qabtay magaalada Nairobi taasoo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada gaar ahaan dhalinyarada ragga iyo dumarka kuwooda ku dhaqaanaha caasimada waddanka Kenya ee Nairobi munaasabadaasi ayaa waxaa soo qaban qaabiyay qaar kamid ah gabdhaha dhalinyarada ah ee qurba joogta ku dhaqan magaalada Nairobi kuwaasi oo ku maamuusayay fanaanada Safiya Tusmo oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnayd magaalada Nairobi isla markaana hore uga soo qayb gashay alooskii abtiliibaan ee ka dhacay isla magaalada Nairobi munaasabadaasi ayaa Safiya Tusmo loogu muujinayay sida bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay u jecel yihiin isla markaana ay u garab taagan yihiin waxaana loo rajeeyay inay si nabadgelyo ugu laabato arigaasi iyo Mareykanka oo ay hore uga soo boqoshay munaasabadaasi ayaa intii socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan
oo qaarkoodna xusuus geliyey ka qaybgalayaashii munaasabadaasi kuwaasi oo ahaa heeso horey loogu luuqay. fanaanada Safiya Tusmo ayaa dhankeedana waxa ay ka mahadcelisay qaabka wanaagsan ee loogu soo dhaweeyay isla markaana loogu sii sagootiyay magaalada Nairobi, iyadoona xusay markaasi inaysan marnaba iloobi doonin sida wanaagsan ee walaaltinimada iyo jaceylka ku dheehan tahay ee loogu soo dhaweeyay magaalada Nairobi isla markaana loogu sagootiyay.